kula wanaagsan daawadayaal taliyaha ciidamada xoogga dalka jenaraal ibraahim sheekh muxiidiin iyo saraakiil maraykan ah oo gaaray degmada galcad ee gobolka galguduud waxaan doonayaa daawada halkan inaan kugula wadaago ujeedka saraakiilshan iyo taliyaha ciidamadi ay u gaareen degmada galcad iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ee fadhigood ou yahay degmada galcad oo qaaday markaasi tallaabooyin culus haddaba maxay yihiin halkan ayaan kugula wadaagi doonaa balse daawada marka hore nagala qeyb qaado faafinta warkan oo gaartiya saaxiibadaada baraha bulshada mahad sanida aan ku bilaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jenaraal ibraahim sheekh muxiyidiin cadow oo ay weliyaan saraakiil ka socota dowladda mareykanka gaar ahaan markaasi taliskooda africom ayaa waxa ay gaareen degmada galcad ee gobolka galguduudda waxaana taliyaha iyo sidoo kaleeta saraakiisha halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada dowlada federaalk soomaaliya qeybahooda kala duwan ee fadhigoodow yahay degmada galcad ee gobolka galgaduud xog warantaynu ka helayna safarka taliyaha ciidamada dowladda federaalk soomaaliya jenaraal ibraahim sheekh muuxidiin uu ku gaaray degmada galcad ee gobolka galgaduud ayaa waxa ay markaasi kasoo baxayo warar dheeri ah ku saabsan ujeedka halkaasi oo u tegay taliyaha iyo sidoo kaleeto saraakiishan ka socda taliska africom ee dowladda maraykanka dowlada maraykanka ayaa waxaay waayihii ugu dambeeyey talis ay ka sameysatay degmada galcad ee gobolka galguduud maadaama ay garab siineyso ciidamada dowlada federaalk soomaaliya isla markaana mareykanku uu qeyb uu ka noqonayey duqeymaha markaasi lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha shabaabka ah gaar ahaan markaasi xilliyada ay dagaalada ama howlgallada culus ay qaadayaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya qeybahooda kala duwan jenaraal ibraahim sheekh muxiyaddiin ayaa marka uu gaaray degmada galcad waxa kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ee fadhigood u ahaa waayihii ugu dambeeya degmada galcad ee gobolka galgaduuda waxaana uu taliyuhu markaasi uu saraakiisha ku wargeliyey in heegal la geliyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ee ku sugan degmada galcad ee gobolka galgaduuda qorshuhuna uu yahay in si deg deg ah uu ku bilaabanayo howlgalada ka dhanka al-shabaab guud ahaanna la doonayo in wadanka laga saaro al-shabaab deegaanadii ay kaga sugan yihiinn

gobollada mudug iyo galgaduud oo qeybo ka mid a markaasi ay ku sugan yihiin al-shabaab sida degmada ceelbuur oo ah fariisinka ugu weyne xilligan kooxda al-shabaab ay ku leedahay gobolka galgaduuda booqashada jeneraal ibraahim taliyaha ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ee dhowaan la magacaabay oo ku tegay degmada galcad ayaa waxay noqoneysaa safarkii si ugu horreeyey oo ku taga markaasi meel ka baxsan magaalada caasimadda isla markaana ay ku sugan yihiin

دقال لقود حيا الشباب يسيدو كلا تعيد مدى دولة دا فدرالك سوماليا مال مكورا ايه هيد مركي حبنا كاتر سنكوح الشباب اي ويرر كو fariisinkai ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay ku lahaayeen deegaanka daarunecma ee gobolka shabeellaha dhexe halkaas uu ka dhacay markaasi dagaal u dhexeeye ciidamada dowladda iyo xubnihii shabaabka aha ee deegaankaasi weerarka ku qaaday inkastoo markii dambe al-shabaab markaasi weerarkaasi lagu jibiyey isla markaana ciidamada deegaanku iyo kuwa dowladdu ay gacantay ku dhigeen deegaankii markaasi weerarkay ku qaadeen al-shabaab isku soo duuduuba dowlada federaalk soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay dhowaanay bilowdo howlgalka ka dhanka al-shabaab gaar ahaan wejiga labaad oo xoogiisa uu ka dhici doono markaasi deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta soomaaliya gaar ahaan markaasi maamulada jubbaland iyo koonfur galbeed soomaaliya haddaba daawado in nala wadaag aragtidaada ku aadan booqashada taliyaha ciidamada xoogga dalka uu ku tegay degmada galcad ee gobolka galguduud xilli ay welinayaan saraakiil ka socotay dowladda mareykanka gaar ahaan markaasi taliska africom oo ka qeyb qaadanaya waayihii ugu dambeeyey howlgalada ka dhanka al-shabaab ay wadaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashaneya mahadsanid